madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii Farmaajo uu hoygiisa ugu tagay madaxweynihii hore ee Shariif Sheikh Axmed. Labada madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka. Kulanka kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bartiisa Facebook ka soo dhigay qoraal uu qornaa sidaan: waxaan hoygiisa kulan wada tashi oo miridhal ah ku yeelanay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheikh Axmed, waxaana ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo dooda baryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Waxaana hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda inay u baahan yihiin wada tashi ballaaran. Waxaan isla garanay inaan sii wadno kulamadeena iyo wada tashigeena, isla markaana laga qaybgeliyo siyaasiinta dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheikh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa dhowr jeer horey ku dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inay ku degdegtay furista iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Talaabadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid wax u dhimaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Shariif Sheikh Axmed oo ahaa madaxweynihii toddobaad ayaa dhawaan kulan golaha shacabka khudbad ka jeediyey, taasi uu kaga hadlayay arrimaha dastuurka. Sidaasi si la mid ahna madaxweynihii sagaalaad ee Farmaajo ayaa isaguna la rajeynayaa inuu kulanka baarlamaanka uu khudbad arrimaha dastuurka ka jeediyo. Khudbadda kadib, labadan mas-uul ayaana tegi doona deegaanada Puntland, halkaasi oo kulamo xasaasi ah kula qaadanayaan Saciid Cabdullaahi Dani oo iminka khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.